ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jurnalka dabagalka wararka. Waa labada bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka jurnalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa wasiir janana. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay inay gudaha u galayaan Kenya kadib markii ay ku soo biirtay dagaalka Beledweyne. Xaaladdu waa ay qasan tahay gaadiid dagaal iyo ciidamo badan oo danab ah oo dagaalka ku biiray. Wasiir janan iyo ciidankiisa oo gaadiid dagaal laga gubay kubana gacanta looga dhigay. Wargeyska Daily Nation ee ugu afka dheer Kenya waxa uu leeyahay ciidanka Jubbaland ee wasiir janan uu horkacayay waa la soo jabiyey mandheere ay gabaad ka dhigteen. Wararkaasi kuwa kale oo ku saabsan xaalka Beledweyne oo kacsan iyo qasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalka ayaan warkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud safar qarsoodi ayuu ku joogaa Garowe. Cabdiqayb Diid waxa uu leeyahay siyaasadda dowladda federaalka ee dhinaca amniga waa mid aad u liidata. Iyo baarlamaanka Galmudug oo muddo bil ah ugu daray madaxweyne qoorqoor in uu soo dhiso wasiirada Galmuduga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jurnalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jurnalkan ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe jurnalka dabagalka wararka. Haatana warkii oo fidsanna. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay gelayaan gudaha Kenya kadib markii Kenya ay ku soo biirtay dagaalka Beledweyne. Waxaa qaboobay dagaalka maanta ka qarxay magaalada Beledweyne ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ee ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Inkastoo weli la maqlayo rasaas goosgoos ah, kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macallimow oo la hadlay idaacadda BBC da qaybteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inuu dagaalka ka dhacay xuduudda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha ayaa xusay in ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay joogaan xuduudda labada dal ayna iska difaacayaan weerar kaga imaanaya dhanka Kenya sidoo hadal ku dhigay. Cismaan ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyay inay dagaalka ku soo biireen oo madaafiic ay ku garaaceen gudaha magaalada Beledweyne, taasoo dhibaato naf iyo maal leh kasoo gartay shacabka ku nool Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa intaas ku daray in Kenya ay dagaal ku soo qaaday Soomaaliya iyadoo garab siinaysa ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. walaal dhaxbada waa socotaa. Ciidanka waxay difaacayaan xuduudda maxaan ku raadaa gudaha Kenya weli hadda soo sameysan gelin, laakiin waxaan sameynaynaa halka hadda ay joogaanna ugu tagnay inta hoobiyi shacabka lagu wada lahaa. Waxaan jecelnahay halka hadda ay xabada kiridayana ugu gala halkii 8 sano ay xukumayeen waxay ku soo bilaabeen shacabkii hoobiyaal iyo baytamay ay la soo dhaceen magaalada Bartankeeda ayaa guganaysa. Ayaga ciidankii dowladda Soomaaliyana xuduudda ilaalinayna halka iyada ay ka difaacayaan dadkii shacabka. Goorma marka dagaalka bilowday? walaal hadda 4 sac ayay bar ay hoyaash soo bilaabeen. Wax hubiyo lagu riday meesha jirin xabad yar ay soo bilaabeen. Hadda ciidankii ayaa gudaha Kenya maxaan ku raadaa xuduudda ilaalinaya xabadda la taagan halkayda ayaga halka ay ka soo bixilayeen salgay xagga ka jiraan, laakiin shacabku ay ku wadaan xabad hubiyo ku wadaan. Idinkuna maxaad sameyseen marka? Anaga waxaan sameynay xuduudda ayaan ilaalinaynaa. Ciidanka xuduudda taagan yahay wax ciidan oo halkaa kasoo bixi kara oo nimanka ay wataan ma jiraan halka iyada ay ku dhex duumanayaan. Nimanka Kenyatiga oo 3 kufaarow kasoo ridayana halka iyada waa aragnaa. Marka Kenya oo nimanka ay garabsanayaan halka iyada xabad kasoo wadaan 3 kufaarow baana kasoo dhacaysa meesha, iyo hubiyaal nimanka ay ridaan baytin ay nimanka ridayaan. Bal dadku ku dhageysanaya u sheeg halka imikaad ku dararaysaan ma bartamaha magaalada ma duuleedka magaalada waa halkee? xuduudda Bartanka ee kala baraha ee saldhiga AGC waa meesha xabada ay dagaal kasoo qaadeen. Haddana meeshay ku jiraan waa saldhiga AGC oo dhanka Kenya gudaheeda ay xabada kasoo ridayaan. Anagana waxaa taagantay ciidanka hadda dalka Soomaaliyeed ay difaaca kaga jiraan xuduudda maxaan ku raadaa ay Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa halka saldhiga ay taahiyiin ciidanka. Maxaa khasaaraha ka dhashay marka dagaalkan waad inoo sheegi kartaa? Laba meelood magaalada Bartanka magaalada guryaha way gubanayaan. Sida hadda ayaan xog ku helay in ilaa 4 qof oo shacab ah oo hal guri ku jirtay way ku gubeen. Kolley mas-uuliyaddaasna waxaa qaadan doona nimanka hadda ku dhuumanaya gudaha Kenya, gacanku dhiglaha oo meesha hadda lagu ilaalinaya iyo ragga kale oo mas-uuliyadda sheeganayo hadda halka iyada la joogo difaaca kula jiro xabada wada. Annagana waxaan samaynaynaa insha allahu ilaalinta shacabka ee dadka Soomaaliyeed ayay mas-uuliyad naga saaran tahay. Waana ilaalinaynaa insha allahu inaanan loo soo gudbin oo loo soo galin. Marka khasaara boqolkiiba boqol wuu dhacaya. Shacabka madheerana wuu gaarayaa, shacabka maanta maxaan ku rahdaa Beledweyne wuu gaarayaa. Anagu wax cadeynaho muujinaya in dowladda Kenya dagaalka ku jirta ma hayno, laakiin waxaa la isweydiin karaa Kenya maxaa dagaalka ka quseeya mar haddii aad isaysaan ciidamada iyo Jubbaland? walaal Kenya dagaalka iyada ku jirta meesha nagala soo weeraray waa Kenya Bartankeeda. Anagana waxaan ilaalinaynaa waa dariifnimada iyo maxaan ku rahdaa wanaagga maxaan ku rahdaa xuduudaha
kenya halka ay kasoo garafteen oo ka waxay noogu soo diileen xabaday noogu soo bilaabeen waa bartankeeda waa qofka dawladda kenya in ay la dirirto shacabka soomaaliyeed ay ku rido qori waweyn iyo hooyaal iyo kufaar way ku rido aad baan u xunahay marka insha Allah taala anagana waan iska ilaalinay in darasimaan ilaalinayni laakiin laga bilaabo saacadan indhaha kama qabsanayna waxaan jecelnahay gudaha aan ku raadinayo kenya inaan isla gali doono hadii la raali ka noqdo taxna ma inkii bartankeeda noola gala maalinta sanaga la soo arbusho in badan waan ka hadalnay dawladda soomaaliyeena waan u sheegnay kenyana waxay si dhab u cadeysan rabtaa inay dagaalkan malagasha waan cadaysato maanta xabadaha waxay ka soo dhacayaan waa kenya qoryaha dhacayaan waa kufaarowyaal iyo sida aan aragnaba maxaan ku raadaa hubka weyn oo kenya noogu soo dhacay waa hub ayada ay gacanteeda ku rudayso carabi idinku dhankiina maxaa khasaaro idinka soo gaaray marka dagaalka kolay way jiraan kolay xili kale ayaan kusoo sheegay hadii la raali ka noqdo ayagana xabadaha waa lagu ridiyaa markii hadda soo bilaabeen hadda lagu bilaabay cabaar socotii oo shacabka hubiyaha la dhacayaan maantana waa ka xumaaya deemin 8 sano xukumay shacabka uu xukumay maanta la dhacay hubiyaal iyo dtm la dhacaya haddii al-shabaabka duurka ka taagan ayaa dhaamaa la dhihi karaa al-shabaab goobaha ciidanka iyo waxay weeraraan maxaan ku rahdaa meelaha kale oo maxaan ku rahdaa shacabka uu degan yahay inta badan hubiya kuma dhuftaan nimanka marka 8 sano xukumay maanta shacabka soomaaliyeed waxay go-aansadeen in ay la dhacaan diitan iyo hubiyo waxba aysan u kala rabin halka ay la dhacaana waa bartankii magaalada xataa goobaha ciidanka u degnaa maaha dhinaca kalena wargeyska Daily Nation waxa uu leeyahay ciidamada Jubaland waa la soo jabiyey Mandera ayay gabaad ka dhigteen wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay Nairobi ayaa qoray in ciidamada wasiirka amniga Jubaland Cabdirashid Janan lagu soo jabiyey dagaalkii maanta xuduudda Mandera iyo balad xaway kula galeen ciidamada dawladda Soomaaliya wargeyska ayaa sheegay in ciidamada Jubaland loo soo awood sheegtay ay ka soo carareen kuwa dawladda Soomaaliya ayna gabaad ka soo dhigteen saldhiga booliska Mandera oo hadda lagu hayo sida uu sheegay wargeyska waxa saldhiga dusha ka ilaalinaya ciidamada militariga Kenya sida warbixinta wargeyska Daily Nation lagu sheegay dagaalku intiisa badan waxa uu ka dhacay dhanka xuduudda ee balad xaawo waxana markaas kadib la sheegay in ciidanka Jubaland ay u soo carreen dhanka Mandera wargeyska ayaa sheegay in askarta saldhiga la keenay ay galbinayeen militariga Kenya ay gaarayaan ilaa 30 askari ay weheliyeen saraakiil ilaa iyo hadda ma cadda halka uu ku dambeeyay wasiirka amniga Jubaland iyo hadii weli uu degan yahay xuduudda oo markii hore la sheegay in guri uu ka kireystay hase yeeshee qaar ka mid ah saraakiisha sare ee amniga ee Mandera ayaa gabaad u raadsaday xere military oo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin xuduudda dhinaca kale qaar ka mid ah dadka deegaanka balad xaawo ayaa sheegay in ugu yaraan 4 qof ay ku dhinteen dagaalka intay ogihiin wixii ku soo kordha wararka ku saabsan dagaalka balad xaawo iyo baadigoobka ciidanka dawladda Soomaaliya ay ugu jiraan wasiirka amniga Jubaland oo xabsi Muqdisho ku yaala ka baxsaday wararkeena kale ayad ku daawan doontaan insha Allah dhinaca kalena hogaamiyihii Ahlus Sunnah Macallin Maxamuud ayaa safar qarsoodi ku jooga Garowe hogaamiyaha Ahlus Sunnah Macallin Maxamuud Sheikh Xasan oo shalay ka dhoofay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in socdaal qarsoodi uu ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Macallin Maxamuud Sheikh Xasan ayaa shalay markii uu ka anbabaxay magaalada Dhuusamareeb waxa la sheegay inuu u dhoofay magaalada Nairobi hase yeeshee warkaasi ayaa ahaa mid marin habaabin ah maadaama lagu arkay Garowe mas'uuliyiinta Puntland ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan ujeedada safarka Macallin Maxamuud oo maalmo ka hor lagala wareegay awooddii Ahlus Sunnah ay ku lahayd gobollada dhexe ee Soomaaliya wararkan ka helayna Garowe ayaa sheegaya in Macallin Maxamuud uu kulamo la yeelan doono madaxda Puntland ka hor intuusan u duulin maalmaha soo socda magaalada Nairobi Puntland ayaa cambaareysay howlgalka ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku weereen madaxda Ahlus Sunnah iyadoo ku eedeysay dawladda federaalka inay duulaan ku tahay gobolladii Nabdoona ee lagu xoreeyay argagixisada shabab geesta kalena Cabdi Qaybdiid ayaa dhaliilay siyaasadda dawladda federaalka ee dhanka amniga senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa dhaliil u soo jeediyay siyaasadda dhinaca amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya waraysi uu siiyay telefishinka Universal ayuu ku sheegay in iyadoo dalka uu diyaar garoobayo doorasho aysan muuqan amni buuxa oo dalka ka jira Cabdi Qaybdiid oo muddo dheer ku soo dhex jiray ciidamada ayaa sheegay in ciidamada la geeyay gobolka Gedo aysan ahayn fikir wanaagsan iyadoo magaalada Muqdisho hareeraheeda aysan ka jirin wax amniga dawladda federaalka ayaa horay dhaliilo badan loogu soo jeediyay ciidamada ay geysay gobolka Gedo iyo weliba magaalada Dhuusamareeb iyadoo deegaanadaasna ay ahaayeen kuwa amni uu ka jiro ugu dambeynna baarlamaanka Galmudug ayaa muddo bil ah ugu daray madaxweyne qorqor dhismaha wasiirada Galmudug xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa muddo bil ah ugu daray madaxweynaha Galmudug inuu ku soo dhiso xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Ciid oo hortagay xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa xildhibaanada u soo jeediyay codsiga ah in muddo bil ah loogu daro madaxweynaha si uu u soo dhiso xukuumadda Galmudug
xubnaha baarlamaanka galmudug ayaa cod gacantaaga ku ansixiyay dalabka madaxweynaha waxaana isku raaceen in bishan la siiyo fursada madaxweynaha galmudug waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashadii madaxweynaha maamulkaasi qoor waxaa laga sugayaa inuu dhiso xukuumad ay ku wada qanacsan yihiin beelaha dega deegaanada galmudug guud ahaan saaxiibayaal oo naga inta warka jurnaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay jurnaalkan ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.